markii dareeska la miday waxaan fahmay waxyaabaha aanan fahsanayn laakiin imi soo qabtay markii dareeska la miday soo caruurta qaar baa iskuulada private ka waxay u tagi jireen iskuuladii private ka baa laga dhigay prestige wax yar sanayo haybad wadana wasiir waxa halkan fadhiya guddiga joogtada ah ee gola guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka dhigan golihii inta uu maqan yahay si shaqeysa wixii golaha uu shaqayn lahaana sii diyaarisa ayaa ku yeedhay si ay kaaga wareysto hawsha aad adigu qaranka u hayso iyaguna ay xogtaada u gudbiyaan oo golaweynaha ugu gudbiyaan ayay kugu yeedheen kusoo dhawow maalin dhowita waxaa arkayseen oo kale dhulka miyiga ee macallimiintu ku yartay waxaan soo iibinay shaashad TV-ga leeg ama kheer weyn oo qoraxda ku shaqeysa marka falaash ay ku jiraan casharada la duubay baa la gelinayaa dabeetana macallinku hadduu macallinkii baqan yahay iyo haddaanu mararka qaarkood baa macallinku macallin waxa laga yaaba gareersiga iska baxay inuu u dhigo qaar dee aan dabeetana tacliintiisu bay xadidan tahay si macallinka iyo ardayguba wax uga bartaan marka dhulka miyiga baan ku rakibanaa iyagana tijaab ahaan waan u malaynayaa maalin dhowita arkiseen 14 iskuul oo miyiyan ku tijaabinay midba fasal qura lagu xidhay marka waxa la doonayaa in la isku qiyaaso 14ka lagu xidhay iyo 14 kale oo ku dhow farq ma u dhaxeeyo waxbarashadoodii marka imtixaanka la qaado attendance-koodii ama ka qaybgalkoodii farq ma u dhaxeeyo drop out-ka iyo luxturka kuwan iyo kuwan farq ma u dhaxeeyaa kaas iyo sida waa lagu xalin karaa si kale waa lagu xalin karaa oo hadii la yiraahdo maartay hardship allowance miisaaniyadda lagu daro oo dabeetana ha kuwa miyiga hala siiyo iyo kuwa xeebaha meelaha kurul jooga iyaguna hadii la yiraahdo hardship allowance lagu daro waanu codsanay ma aqaan in la aqbali doono iyo kale dehaynteenuna way la xadidaysa marka kokoli deenagama badna taasi oo waanaga intaas oo xal baan runtii baanu keenay oo hadda socda tablet baanu aanu curinay aanu ku duubnay casharadii oo markii aan ugu talagalay beri coronaviruska oo cadceeda ku shaqeynaya baarkan oo kala inkastoo miyiga ugu talagalay laakiin magaaladana waxa la yidhi si loogu kala yareeyo xitaa casharadii fasalka koowaad ilaa 12-aad oo maadamaado 10-10 ayaanu ka ku duubnay cadceeda ku shaqeynaya markaa si loogu kala yareeyo oo markaa 2000 xabaan sii tijaabo u soo iibsanay haduu hir galo iyo radio iyaguna la socda shakuro radio laakiin kan maqal iyo muuqaalkaaba fiican oo xitaa lagu sharaxayo afka suul dhabaalehe sign language-ka loogu talagalay qofka maqalkiisu xadidaye markaa dee taalaftigeeda waan kula dadaalinaa intii awooddayda ah kulba waynu hir gelinaa laakiin waxaa jirta oo soo socda kulli berri aad maqan doontaan iskuulada waxaa laga qaadaa masalan kuwa dowladda laftigooda lacag yaro kuwa primariga aan badnayn oo 30,000 meelahaas laakiin kuwa secondariga dee lacag $12 meelaha u dhigmaysa oo tirada marka la isku dhufto ardayda secondarigaasi hayo iyo markaad isku qiimeysa noqonaysa lacag fiican oo macallimiintana wax tari karta iskuulkana wax tari karta marka imika sanduuqan aanu samaynay waxaa noogu jirta dee horta xeer dejintana waan soo marin doonaa oo idinka laftigiinu aan nala ogaataan not iskuuladaas oo qura maaha iskuulka ay dowladdu leedahay dhismihii dowladdu leedahay ee dayactirka ay dowladdu samayso ee macallimiinta ay dowladdu mushaar siiso lacagta uu ardayda ka qaadayaa waa inay laba mid noqoto ama waa inay wasaaradda maaliyadda ku dhacdo oo cashuuraha beriga noqoto ama waa in sanduuq qaabkan imika doonina kaasa optionsku waa kuwa soo socda ama sanduuq iskuulku leeyahay intoo lagu shubo guddiga waalidiinta iyo iskuulku go'aan ka wadagaano macallimiinta lacag fiican laga siiyo dayactirkana uu ka qayb qaato ama free laga dhigo oo tayadu say doonta ay noo noqotee caruurteena dayrta si iskuul wada gasho de free noo noqdo kaa dhexe baanu isleenahay ayaan ku tishaabin doonaa laakiin dee halkaana waxba ka jira ta kale waxa weeye jaamacadaheennu waxay u qaabilsan yihiin waxyaabaha la doonayo runtii inay gogolaasha xeer dejintu laftigoodu eega waxaa ka mid ah jaamacadahaynu leen 9 jaamacadood baa jiro publica oo dhismahay ku jiraan dhisma dowladdu leedahay
dhismeen maaragtay dhismihiisa markasta miisaaniyadda ay wax ugu jiraan marka waa inaanay jaamacadda iyo ta private-ka ee gaar loo meel gashaday waa inaanay ardayda isku si ula dhaqmin waxyaabaha doonayna inuu hirgelinay sanadkii dhawaan aad maqrisayeen in aanu ka shaqeynay inkastoo de markas talaabo kasto la qaada ay kulli yeelanayso de dibkeeda ugu yaraan ama waa inay ka jabnaadaan ama waa in tira arday lagu xukumo leedahay tirada ardayda ah sanadkii hore kale waxaan ku heshiinay 100% toban inay bixiyaan bilaash ku bixiyaan kuwa public kuwa private kana 100% shan ku bixiyaan oo waliba aanu cidii doona seenine qaab loo waxaan u sameeynay een score 0 to 100 arday walba lagu qiimeynayo oo aanu mudnaanta siinay ardayda dugsi sare kaga soo baxda meel aan jaamacad lahayn ee baranaya waxyaabaha inaga inoo muhiimka ah iskuulkii baro ka soo baxaynaa maartii darajo sare ku baasay danyarna ah ama agoon ama rajayna ah marka runtii dee halka hawl weyn baa inooga taala laakiin taa mushaarka intii aad dadaal ka reebaan dadaalay kuna dheeraadana runtii waa loo qoray kasta inay wax ku filanahayn mudan oo siir in halka magaalada qoygeeda waxaad ka sameysay iskuul secondary ah taab badanna uu ka galay boodo masuul noqotay gudoomiyahan oo soo dirtay waliba gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka si wanaagsan buu isaguna ayuu aanu ku kala tagnay iskuulku waxa weeyaan muuq dheer marka iskuulka si fiican baad ayaad ka yeeshay waad ka shaqaysay dib baad u habaysay bulshadiina si fiican baad ula hadashay waxaad xitaa gaarsiisay laba bas oo kolo dad dhulkiiba iibisay laba bas oo meesha magaalada kii fogtahay iyagana iibiya taana way ogol yihiin ma garanaysa marka arrintaasi halkii bay fadhidaa buugaagtii iyo deyr yaroo la sameynayo iyobaan idinkeydin doonaba ahayd marka aadti halkaa shaqaalihii loo qorayna iyaguna meelay ku cabiran yihiin inay sanadka dambe tahay inay way kala garan lahayeen ardaydiina iyadoo xilligaa gashay iskuullada ayaynu meesha isugu nimid ma garanaysa marka waxaan sugaynay in buugaagtii iyo dee qalabkii wax lagu dhigan lahaa iyo macalimiintii halka arrintoodu taallo iskuulka muuqdheer ee xildhibaanku soo hadal qaaday wasiirkuna dayactirkiisa iyo bulshada uu kala shaqaynayay si fiican ba hawliis u socdaan sanadkana shaqaalaha la qaadanayo way ku jiraan hadduu ilaahay dhaa sanadka soo baxay wasiir hawshan inuu isugu nimi ee hawlihii qaranka ka mid ah iyo warbixintaad naga siisayba aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa waxaanu ku weydiineed qaranka u haysay waxaanagu qaranka aanu haynay baa golahayga baanu geyn doonaa warbixintaadii si wanaagsan baanu u gudbin doonaa insha allah wixii aanu meeshaa ka qaadanay golahana waad ka argi doontaa aad iyo aad baad mahadsantay xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoona sawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballantiinna waa dahabshiil dahabshiil group